ganacsiga magaalada Qardho ayaa hoos dhac ku yimi kadib daadadkii ku soo rogmaday magaalada Qardho 22kii Oktoobar 2022 xilli habeen ah abaar saacadu ahayd 9kii iyo bar fiidnimo. Daadadkaas oo aan laga warheyn halka ay ka yimaadeen waa tan keentay in ganacsiga uu hoos dhac ku yimaado. Biyahan oo lama filaanka ah soo dhacay ayaa guud ahaan goobihii ganacsiga buux dhaafshay, halkaas oo ay ku burbureen qaybaha kala duwan ee bagaashka. Qardho ma lahan tiked ama xeeb ay wax uga soo degaan ganacsatada magaalada Qardho, balse ganacsiga magaalada Qardho ayaa waxa uu ku tiirsan yahay xoolaha nool ee miyiga. Qardho waa magaalo leh dooxooyin waaweyn kuwaas oo ku fiican daaqsin. Xoolaha nool waa isha keliya ee Qardho u ah dhaqaalaha. Sanad walba markii ay daado raxmad eebbe, ganacsiga magaalada Qardho ayaa waxaa kasoo gaara burbur lixaal, kaas oo ay Qardho inta badan ay la daalaa dhacdo sanadooyin dambe. Magaalada Qardho ayaa waxay hadda kasoo kabanaysaa daadadkaasi xoog lahaa ee ku dhuftay magaalada Qardho oo ganacsiga magaalada Qardho hoos u dhigay. Ganacsatada oo markaasi aan wax ka weydiinay ganacsiga magaalada, ayaantii daadadkii hore warmi badan bay heshay, ama Soomaaliweyn ha ka hesho, ama ganacsatada reer Puntland ha ka hesho, ama dowladdeeda ha ka hesho, aad baa loogu gurmaday. Tii hadda daadadkii dambe iyadoo abaaro ba'an ay jireen oo taba dadka tabaalaysnaayeen, haddana daadadkana kii hore uusan gaarsiisnayn, haddana gurmad waa u baahnayd, mana helin. Sababaha ay u heli weydeen dee kolley ma garan karo. Wixii wax ka qoyay ayaantii hore waxay ahayd xilli xagaa ah oo magaalada la buuxo oo dad joogaan oo shacab joogay ahayd. Qof walba wixiis hadduu dhaqdhaqdo oo biyaha marsado waa u gadmi jireen, oo qofka maanaa waxba usoo noqon jiray. Hadda iyadoo awalba la iska fadhiyay oo aysan waxba jirin, ba haddana daadadkii ugu sii darmeen, dadkii ogaa cubbay ku noqotay. Hadda alxamdulillah, horta meheradihii waa la nadiifsaday, alaabtii waa la tirtirtay, laakiin kala socod ma jiro. Wallaahi alxamdulillah way buu ahaan dhibba qobna, maadaama walyaro daadada iyonay masiibooyin ee aan weerareen. Laakiin alxamdulillah wal ilaahay gadar way buu magaja ka ganacsana, waa nicmo ilaahay sheenay. Dhul oo anjegan oo hatana oo hamari daadad way buu waa wal oo nii cusub waay. Laakiin alxamdulillah ilaahay gadari alxamdulillah. Wallaahi horta sanad kastaba way buwaad oo hataa boqolkiiba boqol sheenasa yal owaada lanka biniaadanka owaadalay wallay la sheega markasta way buwaa lanka xisaabti hore xisaabti wali sheeni xisaabtu hobata sheegada way buwaa hantii hore faylaati leeli guri. Laakiin alxamdulillah hata way buwaa way rajeena insha allah roobna nii gubadan way rajeena insha allah antii ada insha allah bilaahayar nicmi iyoonay barwaaq ya rajeena insha allah bilaahayar haa hoosan dhac jira way weelay way buwaahan meherada saamaytay ada ilaa iyo hoos tasdon biyo ibar waliba alaabe hoosa taali saamaytay ada kolba way buwaa mayba khasaara laazim khasaar la manaqdaas. Laakiin alxamdulillah kii hore iyonay kan iskumid mae kanani roona alxamdulillah dhaqaalihi hoosba u dhacay wax badan baa daadadkii waxay saameeyeen ganacsigii guryihii bay saameeyeen xaaladdu waa sidaa haddii biyo gaaraan aad bay u xumaanayaan qiimihii qiimo ka hooseeya waanu siinaynaa haddii qiimaha kale meel kale wax ka yimaadaan mooyaane kan hadda biyaha daadku gaaray waxaan u malaynayaa qiimihii kalabar inuu qiimihii laga soo gado xitaa maan qiimihii ka hooseeya in la siiyo waa dhici karta dhaqaalihii baadiyo nooga soo geliya baadiya markii dhaqaalihii laga waayo suuqiina iyo dhaqaalihii ganacsiga saamayn buu hoos u kacaya sixirkii oo kor u kacay iyo dhaqaalihii hoos u dhacay sababtoo maanta shayga aan laba doorgadi jiray maanta waxaan gadayaa wentiisii hore wax ka yar shacabkii waxaa keenaya dhaqaale ma haystaan abaartii saamaynaysa dadkii reer baadiyaha laga helaa dhaqaalaha dad kale waxay dhahaa qurbajooga lacagtii laga helaa wixii o dhan saamayn bay keeneen marka waxaan dhihi lahaa sanadkan saamayn aad hoosisu wataa abdicasiis ibraahim warbaahinta jubbaland magaalada qardho